degmada Holwadaag iyo deegaanka Garas Valley ayaa xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda kulmiye tartanka oo maraya meel xisaab badan waxa uu xalay ahaa habeen kale waxaana Garas Valley iyo Holwadaag ay soo bandhigeen tartan aad u wanaagsan deegaanka Garas Valley ayaa guul ka gaartay degmada Holwadaag tartankii xisaab badnaa ay xalay taas oo ugu dambeyn Garas Valley u sii fudaysay inay u sii gudbi karto wareegyada xiga ee tartanka Cabdiweli Abubakar ayaa ku dhawaaqay natiijada dibcooyinka ay kala keeneen tartamayaasha iyo sidoo kale degmooyinka caawa tartamaya. Aad aad u mahadsantiin caawa Garas Valley iyo Holwadaag ayaa halkan tartan aad u xiiso badan oo ku dhex maray Garas Valley toddobadii su'aal ee la weydiiyey dhammaantood ba si sax ah ayay u garatay halka faa'iidaysi ah oo soo hareer maray dhiggood Holwadaagna way ka faa'iidaysatay wixii aruursatay dhibco gaaray 16 dhibcood. Sidoo kale Holwadaag waxaa la weydiiyey toddobadii su'aal ee la weydiiyey shan ka mid ah ay si sax u jawaabtay wax ka faa'iideysa ama aysan helin ayadana waxay aruursatay dhibco gaaray 10 dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu ku soo dhamaanayaa Holwadaag oo leh 10 dhibcood iyo Garas Valley oo leh 10 dhibcood. Habeen dambe hadii aan sii raacsado isla guulaysta isku dhibcina jirta ama la saacadir ku dhigo. Holwadaag oo leh 10 dhibcood iyo Garas Valley oo leh 16 dhibcood. Hadii aan sii raacsado habeen dambe tartan xiisa la badan oo isla group A wareegiisa labaad wuxuu ku dhex mari doonaa degmooyinka Xamar Weyne iyo Wadajir. u doona Soomaali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Soomaali Sudanese waa badqabka bulshadeena.